dugsiga dayax waxa uu ka mid ahaa dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Burc ee xarunta gobolka Tugdheer kuwada ugu tayada sare iyo xagga aqoonta waana dugsiga kooban hoose dhexe iyo waliba sare waxaana dugsigan hoose dhexe sare ee dayax uu kaalmo la taaban karo ka soo hooyay imtixaanadkii shahaadiga sanad dugsiyadkani la qaaday iyadoo dugsigan dayax uu sanadkani helay kaalinta saddexaad ee guud ahaan ba imtixaanadkii shahaadiga ee dalka waxana galay Nasir Saciid Maxamed oo ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka baran jirtay dugsigaasi maamulaha dugsiga ee sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Tugdheer ayaa munaasabad dhiirigelin oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi waxay bogaadiyeen guud ahaan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigana dayaxa iyo sidoo kale ardaygani galay kaalinta koobaad ee imtixaanadkii shahaadiga ah ee dalka sanad dugsiyeedkan waxaa jiray in dugsiga dayaxa uu runtii isagoo lagu yaqaanay iskuulada dalka kaalmaha ugu sareeya gala lixdii dufcadood ee ka baxdayna afar dufcadood ay kaalmaha hore galeen waxaa jirtay sanadka inuu kaalinta saddexaad uu ku guuleystay imtixaanaadka qaranka runtii taasina waa mid dugsiga lagu yaqaanay oo soo noqnoqonaysay waxaanu markaa u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliland ee imtixaanka qaran ku guuleysatay waxaanu u hambalyeynaynaa dhammaan ardaydii gaar ahaan ardayda dugsiga dayaxa oo gareedho wanaagsan gaadhay waxaa jira ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo 200 dheeraad arday ahaa 212 arday ahaa wax arday haba yaraatee dhacday ma jiro celcelis ahaana darajo wanaagsan bay ku baaseen runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinka dugsiguna sida lagu yaqaano meelo fiican buu imtixaanaadka qaranka mar walba ka soo gelayay waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mahad celin ballaaran mutaystay macallimiinta dugsiga wax ka dhigta oo heegan buuxa mar walba ugu jira u dadaalka ardayda waxaanu mar labaad mahad ayana u jeedinaynaa waalidiinta oo waalid sharaf leh ah oo si wanaagsan noola shaqeeya ardayda dugsiga wax ka barata oo dadaal lagu yaqaan oo mar kasta oo xitay kuwa dugsiga ka baxa meel kasta ay tagaan jaamacada dalka iyo dabadaba ka muuqda oo si wanaagsan markaa grades fiican markaa gaadha iyagana aad iyo aad baanu markaanu leenahay kuwa sanadkan waxaanu leenahay dadaala halkaa dadaalka ka sii wada gradeka wanaagsan aanu helayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan maanta halkan aan uga mahadnaqayaa anigoo ardayga Nasir Saciid Maxamed oo ku guuleystay kaalinta saddexaad ee imtixaankii shahaadiga ah in halkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii intaasoo sane waxay soo baray maamulkii in dugsiga iyo guud ahaan iskuulka waxaan sidoo kale aan aad ugu mahadcelinayaa waalidkay oo intaasoo sane iyaguba ila garabtaagnaa wax kastaba aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan dugsiga dayaxa guud ahaan waan u hambalyeynayaa ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland ee imtixaanka shahaadiga ku guuleystay gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa gobolka Tugdheer iyo iskuulka dayaxa waxaan leeyahay horu socod baan idin rajaynayaa intaa inka badan baan idinka filaynaa insha allah Naasirna waxaan leeyahay halkaa ka sii soco intaa inka badan baan kaa filaynaa insha allah maamulaha iskuulka guddoomiyaha waxbarashada dhammaantood bahda saxaafadda waa idin wada salaamayaa waxaan leeyahay Tugdheer guul guul waa sidii laynagu yaqaanay halkaas aynu ka sii wadaynaa insha allah oo mahadsan muddo saddex sannadood ah ee u dambeeyey waxbarashadii sidii lagu yiqiin ayuu horumar u sameynayay kor u kac u sameeyey waxaanu rajaynaynaa inuu halkaa ka sii wado marka guud ahaan xarunta hambalyo gaaraan u diraynaa iyo bogaadin gaar ahaan ardayda fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee dalka oo dhan baan hambalyeynayaa wax gaar ahaan gobolka Tugdheer oo kaalintiisii kal hore xejistay ayaan hambalyo gaara u dirayaa dugsiyada sare ee uu ka mid yahay dayaxa waxaan u dirayaa hambalyo gaara iyo bogaadin dayaxa marka waa in ay kaalinta saddexaad maadaama ay galeen waa inay hore u sii qaadaan oo kaalinta koowaad ay ku sii durkaan ardaygan helay kaalinta saddexaad galay dalkana cabdinaas ee dugsiga sare dayaxana hambalyo gaaran dirayaa isku soo dhexoriyo dugsigani hoose dhexe sare ee dayaxa oo ka mid ah dugsiyada aqoontoodu sareysa gobolka Tugdheer ayaan ahayn markii koowaad uu ka soo hooyo kaalmo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka waa Khalid Bakaylifgaana ragu xorta Star TV Burco.